nabadood axmed diiri cali afayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha habiye oo la hadlay idaacadda shabeelle ee magaalada muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee diidan ansixinta golaha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya inay ka laabtaan go-aankooda diidmada islamarkaana ay kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare xasan cali qeere waxaana wax laga xumaada uu ku tilmaamay nabadoon axmed diiri cali arrintan ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada qaar ee baarlamaanka soomaaliya hadda waxaa leeyahay baarlamaanku arrintaa ha bedelaan leeyahay ha siiyeen dowladda kalsooni ha siiyeen xildhibaanada haddaa la idankeeda leeyahay arrintaa diidani saalli ha noqdeen aad iyo aad waxaan wax fiican u ahayn in xildhibaana oo eelkiisa soo doortay oo walaalkii wax la siiyey oo le aniga maxaa la ii siin waayane oo xildhibaan asoo ah anigana wasiirka maxaa la iigu dari waayey ama ku-xogeenkiisa leh wax laga xumaado weeye wax laga xumaado oo aan mas-uuliyad fiican ahayn afhayeenka beelaha habiye ayaa dhanka kale fariin ku aadan in sharafkooda ay ilaashadaan u diray xildhibaanada hadda mucaaradka ah waxaana uu hoosta ka xariiqay in dalka haatan uu qaadi karin mucaarad balse ummadda soomaaliyeed ay ku filan tahay waayihii ay soo mareen bal xildhibaanada waxaa leeyahay sharafkooda ayay ku cayaarin iyo madaxooda iyo mustaqbalkooda diin war waxaan leeyahay arrintaas ha ka baxeen oo na iska iloobeen oo raalli ha ka noqdeen oo ha la ansixiyo dowladda ha la ansixiyo xukuumadda ha la ansixiyo ma garanaysaa adeerow annaga dhib dambe uma baahnin shido dambe uma baahnin dalku uma qaadi karo mucaarad iyo shido ma qaadi karo wuxuu lasoo maray waa la ogaa ilaahay baa idinku dhaafsay wax annaga mucaarada odama ma qaadi kare adeerow kalsoonida ha la siiyo xukuumadda sidaasaa soo jeedaynina ma garan tan iyo markii ra-iisul wasaare xasan cali qeere uu soo magacaabay golihiisa wasiirada waxaa soo idmaxayay xildhibaano qaar ee diidan ansixinta xukuumadda cusub iyadoo mucaaradnimadooda ay salka ku hayso sida la sheegay liiska golaha wasiirada oo ay iska waayeen